مثلا مدى يعني اذا عدوا احنا اللي نمدوا بيقول لك هاي مطر كوكاس ودس حسنيه برنا مدحوينا تلك هاي الا حتى احنا تلك ما قاعدين سنه غير هرجيس فور اكزامبل كما بحو ايرين هرجيس بنت هو بالمر بقى لما قرا بروح يجيبوا لك هو امر مر ما قلت لك شي مدح waxaan ugu talagalay waxa weeyoortu arriga waxaan aad iyo aad u faraxsanahay ugu naan su'aalaha si plan garay story ah halay weydiin su'aalaha waa normal practice caalam ka mid ah weeyash ku dhaqmaan inay maxayday dad si gaar ah su'aasha ay weydiin laakiin idinku ma siiga sidaas waa soo smoogi noo xaq shay baa jira ma siiga marka waan ku baxsan su'aasha ay raadiyo ma yaal balu baa rag waliba ku daana lahaa sabab ayaa suuqa kale maan maxay hayday maxaa hadduu dalka ka danleeyay صدح سنة يبرد بوجوه مراني وطمين أي سوق عرب صدح تير أرتب لبتش العكس في ريو قال صوص ولا تبوتي ولا وعن من وجد يبي عن اللي كدر تبوتي الشركة اللي هي شيني وحي دم يسني بايع عادي أحب دم يسني مرة صدق بقول كن مرنا ما أنتي ورجل لح بقول ما كده بقول بعند وكر ده أو تقطع صار كن توا كل ده صار برا كن ما أسيس وبر متشو ميرو البواتشو قال كي ولا نيجا في دلي يا إيوه ده وان وارو دورو اللي هو غرغورن يا لو كتر دول كاره وإنفلاشن بالي هو غرغورن يا لكن نجا وا وردي صدق لما تشير بان فيه هرجيس أيام تبوتي جل العدد ولا تري لا بعد تشير halka waa la iimi oo la yiri waa tan kale naga soo hayaa tan laga soo hayaa wax ka emergency rasaas iyo rashidaal baa loo baahay emergency labada jeer ba taar baan ka dabadeeyay hadirna lacagti anaga aan kale iyo soo wadnay labada jeer ba halkaas laga qaaday lacagti oo loo shidaal iyo maxay ayde iyo wuxuu mun maxay ayde dagaalkii ku saabsan loo diray horta waxa weeye waa xaq qadar ilaahay la way ka socdaa labada jeer ban anigu wax arimada aan ka shalaabay kamid tahay waye wixii la keenay meel mar may noqonin emergency-gii la sheegayna mar maayn wax mahay dhacayna ma jirin oo badan waxaan filayaa markaas waxa waa taas ay qorshihii baan naga ayaa saas dhowr jeer nooga kadibay haddana diyaar baan nahay dhaqso haddii alla yidhi inaan ninka marka saddexaad waa hadda oo markii aanu xoogaagii aanu ururinay meesha horta waxaanu hayna dee waqtina waa dhowaa gobo waxa noo horyaalla haruun baa noo hoos yaallo gobodaasa wax noogu bibsanaa afartii bloodo marbu kala bar yimaada marka iminkada tii aanugu niyadda ku hayay inaan radioga haddana mar labaad u diro ninkii aan waliba warqad u diro anigu waxa ku kordhiyay maya waa sidii weli price isma bedeli no change waxay noqotay inaanu lacagtii waa tii la suuqi baa laga waayay lacagtii shalay sana la lahaa bad baan ugu sii daayay suuqiyo baxashii baa suuq walba taalla oo meel walba sicir bararka iyadaa uu saba afar bilood maanta ma haynay sicir bararka muxuu joogsan waay yaa doolarka muxuu jabi waayay ilan la waayo waa tano ma jirto maanta gambal lahaya ma jirta baanka hadaad maanta jeeg hadii milyan shilin ku taalloo jeeg aad u qorato yaa warma wada isi wareysa kiiber markii soo baabii doonto maxay hayday afweyne faqar soo baabii doonto waa sii jeeg ulisa weba wareegta la yiraa jeeg la yiraaho maxay hayday jeerkular jeeg la yiraa laisku lawoji lacag la waay maanta jeerkular jeeg yana maanta sabay lacagtiina lama hayo marka baan xagga guudkan kaaga seexayaay yaa bal waxaad yeeshaa ciddii ka ku aaminaysa kabu udhii waxaad ilaa baanka lacagtiidiin saaba ma jirto maanta lakii baan ku dirhay haddana mar labaad waa horta waxa weeye qadarka ilaahay cambodia yunus arrimada qurxay noo balan qaaday waxaa ka mid ahay markii ay cambodia kasoo guureen waxaanu idin siinaynaa radiogii maxay ahayday radio cambodia aanu united nations meesha geeyey berg waxa hagaajinaya markaanu kasoo guur radio baasaa laidin keenayaa waa naloo balan qaaday ilaa new york baa laga aqbalay oo layidhaa laidin radioga soomaaliya somalia rar brisahanu kunbaa ku baxon kasi radioga ma radiogaas aniga caalamku ima siin cambodia si milkaali si ma qaad gola idan gulub kala baxay gulub ay kala baxay anaga horta si baan raadkii baan u raacnay bergida baxooga yaalka ay kaga tageen baawarku iyo afartii fridge iyo doxoga ayaa la nala tii u raacno nidi war horta tag basha anaga ah waa tii bris baa u bay dii marka horta waxaad moodaa in qadar ilaahay ilaahay baa wax walba wada oo maxay hayday in qadar la kaana amran mafcuula marka maxay hayday waxaad moodaa in xooga some sort of a ill fate inuu xaggii reerow inaga saaran yahay maalinta uu soo dhawaadoba albaab baa ayaa ku xirmay anyway waxa intaasi wax cudurdaarkii wixii suuqa laga sheegay muxuu sameyn waayay dii baan ku cudurdaaranayaa waxa weeye waa runta kaali inaga maqan wey
waxaan ku yidhi nin maraykan halka meel nala jooga waxaan yidhi we are working with one hand with our right hand tied behind our back intaan radio la'aan ku shaqaynayna yani gacantayadii midig baa dabarka ku xidhan gacan quraan ku dagaalamayna ku shaqaynayna haddii waa yu cast radioga maanta waad haddii maad caligaaban doonto waa ninka daraana barordo meeshii gaa halka radio masjid radio masjid kaaska laga sii dayna marka waxa weeye waa arrinka waa ognahay waana ku baraarugsanahay waxaanu socon lahay inta aan shir beereedkaas iman haddii uunu ay suura gasho in si dadku ula socdo dibeydka meesha ka socda uu noqdo mid caam u ah oo caalamka wadanku wada dhigay inaanu si kastaba noqto meel kasta suu fiixan jaan isku wareejinay aanu keenaa laakiin arrinkaasi waa nagu yar daba dheeraaday.